الله الرحمن الرحيم كلان توعان او واناكسان دا وديال كسو دوادا برامش كفلغين توراركا جانال كنوحر كوراركا يان كولانا يوتيوبكا قوضا بادا كجيرا ايان دا وديال ادو كوكوسو قد بيدونان وحاكم من نقونا يا جوبلان او صوصارتي ديقنين علوس ايادونا هيغن بوحاقي لسعيدا مدا هاد دابا ميو احمد مدوبة مدحوينة الدولت قبلات كجوبلان دون ايا ان وحل دبانا دا ايا السنة تردا كي مانا يا جوبلان او افضوبة مدحوينة الدولت قبلات كبوتلان سعيد داني سي اي عطك او سيان سعيد داني دورشادة صوصعوتا يا صوماليا ما داما سعيد داني لغوتو ما يا انو يا مشارح اتاقن حلك مدحتني ما يا صوماليا قوضا بادا كالا ايا ان دا وديال هال كان ايدي كوغوسو قد بي دونان وحاكم من نقوان ايا مقدشة ايا مقالوين كدالك او ماان تسيوين لوغا ايدي ها دابا سيدا ايا مقدشة لوغا ايدي هال كان ايا دا وديال ايدي كوغوسو قد بي دونان قوضا بادا كالا ايا ان دا وديال هال كان ايدي كوغوسو قد بي دونان وحاكم من نقوان ايا دوقين عركا هاو كدع دي قل مدوك ها دابا ايا كدن بي دوقين تان ييسا وحيالو جيستي halkan ayaa daawadayaalidu kugu la fuguri doona warar intaas ku gadaaman qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu eenana waxa ka mid noqonaya Joe Biden oo wax ka bedelaya go'aankii Trump ee Soomaaliya hadaba go'aankaasi ee uu Joe Biden wax ka bedelay isla markaasina uu sameeyay Trump muxuu yahay halkan ayaa daawadayaalidu kugu soo gudbi doona madaxweyne ka badbaaday isku day dil xil uu ku guday jiray salaada ciida waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idin kugu soo gudbi doono barnaamijkeena qodobadaas faahfaahintooda iyo go'dow idin soo gudbi doona daawadayaal balse markuu ugu horeeyay daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga saaxiibtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro ku soo biir channelkeena adigoo subscribe ino saaray oo furanaya gambaleelka si durbadii baad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyay comment karaktida inagu la wadaag markana daawaday ku soo dhaw qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaas iga sii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya Jubaland ayaa soo saartay digniin culus waxa ayna heegan buuxa gelisa ciidamada dowlad goboleedka Jubaland ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan maalmaha ciida iyo isdhexgalka bulshada kala jinsiga sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda cadaaladda ee maamulkaasi shacabka ayaa gabi ahaanba looga digay inay isugu tagaan xeebaha oo halis ka dhalan karto maadaama badda ay kacsan tahay ayadoo hay'adaha amaanka la faray in dadka ay ka celiyaan waxa reeban in dadka loo fasaxo meelaha la isugu tago ee xeebaha ciidamada amniga waxa la faraya inay wax ka qabtaan ragga iyo dumarka isdhexgalaya waxa la arkay caruur iyo dad kale oo ku dhintay badda ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Jubaland sidoo kale qoraalkan ka soo baxay wasaaradda cadaaladda Jubaland ayaa waxa lagu sheegay in gabi ahaanba la ogoleyn isdhexgalka ragga iyo dumarka oo inta badan maalmaha ciidda lagu arko xeebaha wasaaradda ayaa soo jeedisay in ciidamada ammaanka la geeyo xeebaha si ay uga warqabaan dhaqdhaqaaqa dadka oo maanta oo kale aad u badan maadaama damaashaadka ciidda ay ku jiraan qoraalkan ka soo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa lagu mamnuucay in la qabto bandhig faneed iyo in laga shaqeeyo wax waliba oo abuuri kara amni darro waxayna sheegtay in dadka ku xadgudba awaamiirtan ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan laamaha amniga si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa imaaneysa xilli uu maamulka Jubaland isku diyaarinayo qabashada doorashada senatarada aqalka sare isla markaana la adkeeyo ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta ku meelgaarka u ah dowlad goboleedka Jubaland iyadoo oo wadooyinkana la dhigay ciidamo baaritaan ku sameynaya dadka iyo gaadiidka kala duwan geesta kalana daawadayaal aadayna ogno Muqdisho iyo magaalooyinka dalka ayaa maanta si weyn looga ciiday waxa maanta si weyn looga ciiday magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya maalinta koowaad ee ciida carafo ayadoo inta badan salaada ciida lagu dukaday goobaha fagaarayaasha masjidka isbaheysiga islaamka ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah goobihii lagu dukaday salaada ciida ayadoo aysan ciidan kala soo qayb gelin madaxda sare ee dalka oo hore bulshada uga la qayb geli jiray dukashada salaada ciida sidoo kale waxaa saxmad ahaa saaka wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayada oo indhahaaga ay qabanayeen caruur iyo waalid gacanta haya oo u socda goobaha loo diyaariyay ciida iyo tamashleenta dhinaca kale waxaa saaka shacabka magaalada Hargeysa kala qayb galay dukashada salaada ciida madaxweynaha Soomaaliland oo kumanaan shacab kula dukaday masjid jaamac weyn ee caasimada Hargeysa
مدحوينها او يوهلين ايان حبنا كميدا قولا وزيرا دا ماير كعاسما دا تلياش عيدا مدا كلدوان دالكا سياسيين اي حل دبانو وحو مدحوينها او جيدية قطبات او بلشدا كوهوغو او تساليي دباتا دا انو عيدا كلدوان اي مقادرات كوكوها يان شعبكا مناسبة دا عيدا عرفا ياسيوين لوغا دبال داقي قودان مغالوين كدالكا وحانا لغا دريم ياس احمد ودوين كواوين اي قوباها يسوغو يمادان دادكا دانكا كلانا داود يالادين اغنا الدوقين عيركا ايا كدعد قلمدوغا وحي الدوقين تا اكوسو بيق ميسا حيلي هول قلم ملاتريكا سعودان قايبا كمي دا كونفورت قبل كمدوغ وزارة دا ورفافين تا قرال كاسو بحا ايا لغو شاقي ان دوقين ادانكا عيركا اهمان تا لالا بيق سدي الشباب ولبادي مالمود او قدن بي اللغا فرمروجيي labadeegan oo ku yaala koonfurta mudug war saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu taageeray ciidamada dawladda iyo kuwa galmudug ee howlgalada dhanka dhulka ka wada gobolka kuwaas oo guulo ka gaaray dagaaladii ugu dambeeyay ay la galeen al-shabaab lagu ma sheegin qoraalka dalka laga leeyahay diyaaradda fulisay duqeynta balse waxaa loo maleynayaa Mareykanka oo muddo sanado ah ka waday Soomaaliya howlgalo cirka oo lagu wiiqayo awoodda al-shabaab ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa galmudug ayaa bacaad weyn iyo amaar ka saaray todobaadkan al-shabaab waxayna ku siisiqayaan deegaano kale oo ka mid ah mudug iyadoo saraakiisha ay sheegeen in dhawaan ay si buuxda ula wareegi doonaan guud ahaan gobolka dhinaca kale daawad yaraadeen ogna Joe Biden ayaa wax ka bedelaya go'aanka Trump ee Soomaaliya waxa wili socda qorshe ay gadaal ka riixayso wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka kaasi oo lagu doonayo in ciidamada dalkaasi dib loogu soo celiyo Soomaaliya kadib markii uu Donald Trump madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka wadanka ka saaray asgartii joogtay 7 bilood ka hor bilowgii sanadkan madaxweyne Trump wuxuu amray ku dhawaad 800 oo asgari oo Mareykan ah inay ka baxaan Soomaaliya taas oo qayb ka ah dadaal ballaaran oo maamulkiisa uu ku doonayay in uu xakameeyo kororka aan laga fiirsan ee ku lug lahaanshaha militariga Mareykanka ee dagaalada aan laga adkaan karin inkasta oo maamulka Biden uu aqbalay qorshayaashii Trump ee ka bixitaanka Afghanistan haddana warar soo baxay ayaa sheegay in Pentagon-ka uu durba diyaarinayo qorshe ciidamada Mareykanka loogu soo celinayo Soomaaliya ku lug lahaanshaha Mareykanka ee Soomaaliya wuxuu ahaa mid aad uga yar marka loo eego duulaankii Afghanistan si kastaba ha noqotee waxaa hadda jira isbeddel ku yimid siyaasadihii hore ee Mareykanka howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM waxaa Soomaaliya ka jooga 20,000 oo askari haddana al-shabaab waxay si joogto ah u weeraraan xitaa bartilmaameedyada si fiican loo difaaco bishii September 2019kii al-shabaab waxay bartilmaameedsadeen saldhig military oo ku yaal beledoogle oo ay deganaayeen asgarta Mareykanka iyo howlwadeenada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn 5 Janaayo 2020 al-shabaab ayaa gudaha u galay xerada Simba ee xadka Soomaaliya la wadaagto Kenya halkaas oo ay deganaayeen ugu yaraan 100 shaqaale Mareykan ah hal asgari iyo 2 qandaraaslayaal ka tirsan dawladda Mareykanka ayaa lagu dilay weerarka saameynta ay al-shabaab wali ku leeyihiin amniga Soomaaliya ayaa ku riixaya maamulka cusub inuu ka laabto go'aankii taliskii hore waxaana la filayaa in arrinkaasi uu go'aan rasmi ah ka soo saaro Pentagon-ka sida aan horey u baahinay Pentagon-ka ayaa diyaarinaya hindise cusub oo la doonayo in tababarayaal ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran Mareykanka loogu soo diro Soomaaliya si ay ciidamada dawladda Soomaaliya uga caawiyaan la dagaalanka kooxda gacansaarka la leh Al-Qaacida ee Al-Shabaab welina daawad yaal waxa daawanaysan barnaamijka falqaynta wararka ee channelka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka balse markan madaxweyne ka badbaaday isku day dil xilli uu ku gudo jiray salaada ciida madaxweynaha ku meel gaarka ee dalka Mali Azeme Goita ayaa saakay ka badbaaday isku day dil oo loo adeegsaday mindi intii lagu gudo jiray salaada ciida Carafa ee masjidka weyn ee Bamako sida ay sheegtay madaxtooyada dalkaasi weerarka ayaa waxa fuliyay 2 nin oo mid uu mindi watay kuwaasi oo la sheegay inay u soo dhaqaaqeen dhanka Goita kaasi oo durba ay la ordeen ciidamada amniga qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in la fashiliyay weerar lagu dili rabay madaxweyne Azeme isla markaana ay ka hortageen laamaha amniga iyo ilaalada madaxweynaha madaxweyne Goita ayaa lagu soo waramaya inaysan waxyeelo gaarin
isla markaana uu bad qabo sida ay Reuters u sheegeen laba ka mid ah saraakiisha militariga qoraal rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in Goita uu amni yahay oo uu bad qabo kadib waxa ay ugu yareen isku day khaarijin Goita ayaa la geeyay xerada militariga ee Kati oo ku taala banaanka caasimadda halkaasi oo amniga la xoojiyay sida lagu sheegay qoraalka Goita waa 38 jir korneel ka tirsan ciidamada gaarka wuxuuna xukunka la wareegay bishii Juun kadib markii labaad oo uu afgan biyo madaxweyne muddo 9 bilood gudahood ah gudaha daawadayaal waa inaginta barnaamijka falqaynta wararka ee channelka naxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka hadii aad daawatay muuqaalkan like taro labadaga saacadaha si uu saaxiibo fara badan u gaaro ku soo biir channelkeena adigoo subscribe ino saaray oo furanaya gambalka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino sidoo kale daawaday qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtida ay nagu la wadaag tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono sida si nabadgelyo.